maadada waa maadada kemistriga klaaska form 4-ka. Waxaan soo bandhigaynaa ama soo jeedinaynaa chapterkii koowaad. Chapterkaasi oo noqonaya chapter 1 marka laga hadlayo syllabus-ka qaybta form 4-ka. Chapter 1 wuxuu ka hadlayaa waxa la yiraahdo atomic structure. Atomic structure waxaan ku arki doonaa ama aan ku qaadaa dhigi doonaa atomka iyo structure-rada iyo particle-lada uu ka kooban yahay. Chapter-kaasi marka aan baranno kadib waxaa laynaga rabaa ama chapter content-iska haddaan soo horaysiino, chapter-kan wuxuu ka kooban yahay 6 topic. Topic-ga koowaad waa composition of an atom. Particle-lada atomka uu ka kooban yahay inaan wax ka sheegno. 2, electrons in an atom. Inaan wax ka sheegno elektroonada atomku leeyahay waxyaabaha ku dhici doona hadday tahay ionization energy-gii iyo electron configuration-kii labadaba. 1.3, need for more complex model. Inaan fiirino wixii loo oran jiray energy levels-kii inagoo Bohr's model isticmaalayna. 1.4, periodic patterns of electronic configuration and atomic rarity. Habraaca kalgalka inagoo hadhow ku salayn doona waxa la yiraahdo habaynta elektroonada iyo dhererka ama gacanka atomka. Sidoo kale periodic patterns kalgalka inagoo u fiirin doona waxa loo yaqaano boiling points-ka. Sidoo kale inagoo fiirin doona periodic patterns of ionization energy. Lixdaa topic waa lixda topic ama chapter content-iska qaybahan ku fiirin doono chapter-keena dhexdiisa. Waxaan ka bilaabaynaa 1.1, composition of an atom. At the end of the lesson, markaan chapter-ka 1.1-ka cashirka markaan dhammayno lesson-ka, learners should be able to. Ardayga waxaa laga rabaa inuu awoodo describe the distribution of mass and charge with an atom. Use atomic and mass number to deduce the number of protons, electrons, neutrons, atoms, ions, and isotopes. Inuu isticmaalo mass number-ka iyo atomic number-ka isagoo soo saaraya deduce to find. Isagoo soo saaraya number of proton-ka, electron-ka, neutron-ka, hadduu shaygu atom yahay iyo haddii uu ion yahay danab iyo hadduu isotope yahay. Waan gadaal ku arki doono. Ugu dambeyn, identify the isotopes of different elements. Inuu kala saaro kuwa loo yaqaano isku godka inagoo isticmaalina curiyaal kala duwan. 1.1, waxaan ka bilaabaynaa composition of an atom. Composition of an atom-kaasi oo noqonaya topic-ga 1.1, composition of an atom. Waxyaabaha uu ka kooban yahay atomku. Intaanan halkaa isla gaarin, waxaan ka soo bilaabaynaa from the scratch. Waxaan isweydiinaynaa kelmadda atom halkee bay ka soo jeedaa marka hore. Atom waxaan leenahay waa Greek word. Waa kelmad ka timiday luqadda Greek-ga oo loo oran jiray marka Greek-ga lagu sheegayo atomos. Haddii aan macnaynana, macnaheedu wuxuu noqonayaa meaning not able to be defined. Waa shay aan qaybsami karin. Not able to be defined waa shay aan qaybsami karin. Sidaa darteed ba markaan atomka define garaynayna aan u oran jirnay waa particle-ka ugu yar ee uu ka kooban yahay curiye kaasoonan qaybsami karin. The word atom came from a Greek word oo noqonaysa atomos. Markaan macnaynana waxaan ku macnaynaynaa not able to be defined waa shay aan qaybsami karin oo inta uu yahay in ka yar aan laga dhigi karin. Sidaa darteed definition-ka atomka aan ku define garayna wuxuu noqonayaa smallest particle, waa qurubka ugu yar, particle of an element ee uu ka kooban yahay curiye. Halkaas markaa waxaa ka muuqata in atomka iyo elementigu kala weyn yihiin oo atomku uu yar yahay, which could not be defined further, kaasoo aan la qaybin karin physical or chemical mean labadaba. Composition of an atomkaasi iyo waxyaaba atomku ka kooban yahay, atomku wuxuu ka kooban yahay wax la yiraahdo subatomic particles. Atomic particles. Qurubyada atomku ka kooban yahay waa 3 qurub. Qurubka koowaad waxaan leenahay proton. Qurubka labaad waxaan leenahay neutron. Qurubka saddexaadna waxaan oranaynaa electron. 3daasi ayaa waxaan u bixinaynaa subatomic particles. Haddii aan dheehanno
mid walba meesha iyo locationka uu yaalo waxa loo yaqaan protoonka iyo neutroonka waxay yaalaan bu'da nucleus bu'da laga helo halka electronka laga helo waxa loo yaqaan shells ee dariiqyada uu ku wareegayo electronku waxa leena marka an atom is made up of wuxuu ka kooban yahay saddexda qurub proton neutron iyo electron and subatomic particles ka that makes up the nucleus kuwa sameeya bu'da oo niri nucleus ka kuwa dhaawa proton iyo neutron ka waxa la isku yiraahdaa magacooga nucleons maadaama ay nucleus ka labadaas ku jiraan waxaan oranaynaa waxa loo yaqaan nucleons and particles ka marka atomku ka kooban yahay waa saddexda qurub waxaan ku bilaabaynaa ciwaanka ah atomic number ka waxa la yiraahdaa af Soomaali tira atom markaan leenahay waa tira atomka gaar u ah atomku nambarada uu leeyahay sida neutron numberka iyo electron numberka iyo waxyaabaha noocaasi iyo atomic numberku aad uu kala duwan yihiin atomic numberku wuxuu sheegaa atom walba inuu yeelanayo tira isaga u gaar ah oo waxa kala bedelaya what makes difference waa waxa kala bedelaya atomiska tusaale ahaan haddaan hydrogen iyo carbon soo qaadano ama haddaan soo qaadano neon iyo sodium meesha ay ku kala duwan yihiin waxay noqonaysaa waxa loo yaqaan atomic numberka laakiin proton waxa loo yaqaan electron number iyo neutron iyo laguma kala duwanaan karo atomic numberkaasi symbolkiisa set baan u qaadanaynaa waxaan u bixinaynaa tira atom the number of proton markaan define gareynayno waxaan u define gareynaynaa sidii ordinarygi waa tirada protona ah ee positive charge-ga ee atomkaasi uu leeyahay inaan atom atomic numberkaasi shows wuxuu ina tusayaa saddex shay shayga koowaad uu ina tusayaa atomic numberku waxay noqonaysaa the number of protons maadaama markii aan define gareynaynay ee definition ka atomic numberka aan sheegaynay baan niri proton halkaas waxay nooga soo baxayaa in protonka iyo atomic numberku ay isku mid noqonayaan wuxuu ina tusayaa proton numberka labo the number of electrons in a neutral atom sidoo kale wuxuu ina tusayaa waxa loo yaqaan atomic numberku tirada electron ah ee u yeelanaya atom neutral dhexdhexaad ah atomku neutral wuxuu noqdaa waa marka uusan wadan wax charge ah tusaale ahaan haddaan soo qaato oon iraahdo symbolka Na waa sodium symbolka Na halkaasii waxaan ugu qornaa 11 oo sheegaya atomic numberkii tira atomkii numberkaasi waa numberka ka bedelaya atomyada kale halkaasna waxaan ugu qornaa 23 oo sheegaya waxa loo yaqaan mass numberkii ama cufkiisi inta markaan meesha ku hayno atomic numberku waa 11 waa numberka oo haddaan u baahanahay proton numberku waa 12 sidoo kale electron number haddaan u baahanahay electron numberkuna waa 12 way isleegihiin inay isleekaadaan maxaa keenay marka waxa keenaya inay isleekaadaan atomkana neutral no overall charge atomkaasana wadan wax charge ya sidaa darteed electronnadu calaamadoodu waa negative marka sodium waxay yeelanaysaa 12 minus ah protonadana calaamadoodu waa positive wayna isleegihiin waa 12 laba number oo kala calaamad duwan waa la kala jaraa sidaa darteed waxa meesha ay nooga soo baxayo 0 haddii 0 u soo baxayna neither negative nor positive waxba lama raacin karo waxaan leenahay marka atomku marka uu neutral ka yahay ee wax charge iyo uusan wadan waxa isleeg mar walba proton numberka ama atomic numberka iyo waxa loo yaqaan electroniska way isleegihiin qodobkeena saddexaad atomic numberku wuxuu ina tusayaa ama wuxuu noo sheegayaa the position of an element booska curiyuhu u dhacayo marka periodic table-ka laga hadlayo haddaan tan kale ka fiirino waxaan oran jirnay sodium haddaan si basic u fiirino groupka ay ku jirto marka laga hadlayo waa inaan qorno electronic configuration-kii 2.8.1 hadda waxaan oran jirnay groupka ay ku jirto sodium curiyahaasi uu ku jiro waa shalka u dambeeya inta electron ay ku jiraan groupun baan oran jirnay marka hadda waxaan la habaynayaa waa electronadii bal fiiri maadaama electron la habaynayo horeyna aan u sheegnay atomku markuu neutral ka yahay inay isleegihiin protonada iyo neutronada sidaa darteed baan qodobka u isticmaalnay waxaan leenahay position of an element atomic numberku wuxuu ina tusi karaa position of an element inagoo ka dab qaadanayna xagga electronada mb ogeysiis marka proton number waxaa la yiraahdii ama atomic numberka waxaa la yiraahdii is what makes atoms different
ووحى أتمسك كلب الدلاء ووحى أتمسك كوكل الدويهين حتى هذا الكاتش العنو تصالحان هذا ماشون وحن قصوا قاعدة نستعين بلك أه سوديوم سوديوم وحن يصنع إنا إلى ذا كوبية طبعا بروتون لباتن يصدح ماس نمبر أه يكوبية طبعا إلكترون هذه أنصوا قاعدة نو أريها لبات الله أرانا ينيون أو أه أتوميك نمبر كيس طبعا ويهي مر هذه أتوميك نمبر كي أو طبعا نقضينا إلكترون نظنا واسكومي ذا طبعا بيهين هل كهذا فيرنو وحن أرانا إنا لبلا أتم إنا كل دوانا ما ها شيء كرا شيء كليه عضينا يا إني لبلا أتم أيهين different elements سمعريال كل دوين أيهين ووح الله يراه ذا أتوميك نمبر ك أما ترى أتمك وايو إلكترونكو ما بشيء كرا إلكترونكو ما شيء وايو صوديوم هدو وح اللي نورن دونه هل إلكترون بيحصل آيام بين نقطة مركا يدو كوب يطمن كذي أتوميك نمبر ك هاي سطح أي إلكترون هذا وح نقطين طبعا فيري إلكترون هذا نوا طبعا إلكترون هذا نوا طبعا نيون marka laga hadlayo sida darteed elektronadu ma sheegan kala duwanaasho atomyada qaarba wax bixiya qaarba wax soo qaata iyagu energy ay ku xiran tahay laakiin waxa kaliya ee wax kala bedela proton number is what makes atoms different waxa wax kala bedela ee atomyada kala bedela ee kala qaybiya waa wax loo yaqaan atomic number ka ama proton number ka waya waxa halka ku xujisineyna topiga ah ee ciwaanka ah mass number ka waxaan u qaadanayna capital A علامات أصلاً قادنا هنا ماس نمبر كم ركّل لقاه الله يو وحلا يراه هو the sum واسكو درك the sum of proton and neutron number is called mass number اسكو درك بروتون نذا أو أه ترى ده بوزيتيف تشارجيكا in the nucleus بو ده كتشلت إيه اسكو درك نيوترون نذا أو أه ترى ده أنان تشارجيكا لهين إيه يدنا نوكليس كتشلت اسكو درك لبدا أيا وحلا وران يا وحلا يقانو mass number هذا نسويدينو definition kaasi markii la sheegayo maxaa looga tagay elektronada oo loo oran waayay the sum of proton electron iyo neutron maxaa isku wada dari waayay waxa la isku wada dari waayay electron iska waxa la yiraahdaa half no mass wax mass ma laha almost negligible ba la yiraahdaayo almost zero sida darteed meesha waxa inoo qoran sun is electron is half no mass maadaama ina wax mass electronadu lahayn mass number ka atomka marka laga hadlayo waxa lagu sheegayaa waa proton number ka oo lagu daray neutron number ka ayaa waxaanu bixineynaa waxa la yiraahdo mass number waye atom ka hadoo markaan ka hadlayno waxaan u joogteyneyna ama aan u qoreyna hab la yiraahdo short form hab gaaban baan atom ka u qoreyna atom ka markaan qoreyno waxaan qoreyna astaamo noocan ah ee baan u qaadanayna masski ee capital tira atomki oo atomic numberna waxaan u qaadanayna set labada number way kala sareeyaan tirada sare waxay sheegaysaa mass number tirada hoose halkaas sadda ku qormi doonta hadhowna waxay sheegaysaa atomic number xtana waxay sheegaysaa symbol oo hadba meesha aan joogno ayaan symbolkeedii astaanteeda isticmaalayna tusaale marka hadaan hadda sodium oo the most common ah aan soo qaadano Na x baa u taagan tahay waa symbolkii halkaas waxaan ku qornaa 23 waa mass numberkii halkaas waxaan ku qornaa 11 waa atomic number key ama waa tira atom key marka habkaas waxaan leenahay shorthand form waa habka gaaban ee atom ka loo qorayo intaan oran lahayn sodium waxay leedahay 12 electron 12 proton 12 neutron oo qoraalka dheer aan qori lahayn form gaaban baan qoreynaa waxaan leenahay marka eedaas waxa u taagan tahay mass number sadu waxa u taagan tahay atomic number xtana waxa u taagan tahay symbol key ordinary form key mass loo heliyay mass ka waxa lagu helaa proton plus neutron waa isku darka maadaama definition ka aniri the sum neutron ka hadaan u baahanayna waxa lagu helaa mass ka laga jaray proton numberki waa rearrangement inaga subject of the formula ka dhignay anti un weeyaan marka waxaan iska wareejinay un b di plus ka ahayd marka calaamada ka duwan bay qaadanaysa oo minus ma meesha ay noqonaysa halkaasii markaan joogno marka waxaan meesha ku soo qoreynaa summary table jadwal yar oo ku soo koobayno particles ka atomka gudihiisa particles ka atomiska saddexdan aan ku sheegney proton neutron iyo electron haga charge ga marka la fiiriyo proton ku waa positive charge calaamadiisu waa positive neutron ku waa zero oo wax charge ah ma laha waa dhexdhexaad neutral electron ku waa negative charge haga mass ka markaan fiirino proton ku waa 1 amu atomic mass unit neutron ku waa 1 labadaas isku dhawdhow yihiin 1 1 halka electron ka masskiisu noqonayo negligible almost zero
wax ku dhawaanaya oo noqonaya eber sida darteed baan markaan definition ka sheegayne mass number kan uga tageyne electronka definition ka oo aan soo qaadanayne waa isku darka proton number ka iyo neutron number ka maadaama labada particle iyagu ay yihiin kuwa mass ka iska leh balse particle ka saddexaad ee atom ku ka kooban yahay uusan lahayn wax mass waya een bal waxaan fiirinayna sidee baa loo soo saaraya number of proton ka neutron ka iyo electron ka oo aha een markaan ka hadlayno waxa loo yaqaan line and out chemistry qodobka labaad proton numberada iyo electron numberada iyo neutron numbers ka sidee loo soo saaraya hadaad haysto ion ion ku waa danab waa ayda positive or negative charge inuu sheego labada calaamado mid kamid uu haysto iyo hadaan haysano neutral neutral ku waanaga niri waa mid aan charge lahayn waa yahay bal waxa fiirinayna qaabka aan la soo bixi karno inagoo haysana ayano iyo atomyo inaan soo saarno protonada electronada iyo neutronada een marka la soo saarayo waxa loo yaqaano protonka electronka iyo neutronka marka aan soo saarayno waxaan u fiirsanaynaa shorthand formki qaabkii sidana aan u qorin aan u fiirsanaynaa waxaan leenahay markasta aan u baahanahay it's easy to calculate aad buu fudud tahay inaad soo saarto composition kelmadda composition hadda wax isku koobsanaysa proton electron neutron of a particular atom go'an hadii la nasiyo ama ion danab go'an hadii la nasiyo markasta oo leena weydiiyo number of protoniska bal fiiri inagoo halka ka soo dab qaadanayna markasta oo leena weydiiyo waxa loo yaqaan number of protons waa tirada taala halka said ay ku qoranta sida darteed proton number ku wuxuu noqonayaa markasta said meesha ay ku qorantahay saidu ayuu noqonayaa proton number equal said waa said meesha ay noogu qorantahay qodobka labaad markasta oo aan rabnay inaan ka shaqeynay inaan soo saarno neutron number ka neutron number ka waa naga niri waa mass oo laga jaray atomic number ka ama proton number ka wuxuu noqonayaa a minus said oo macnaheedu ay tahay neutron ku waxa lagu helayaa tirada halka sare ku qoran oo mass number ah oo laga jaray tirada halka hoose ku qoran oo atomic number ah waaye labadaas isbedeli maayaan marka laakiin waxa isbedelka keenaya ee isrogroga keenaya hadii ion la joogo iyo hadii atom la joogo wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaan electronka electronka waxaanu kala qaadeynaa saddex xaaladood baan u kala qaadeynaa xaaladda koowaad waxa weeyaan hadii atomku uu neutral yahay electronada neutral atomku waxay toos u leeyihiin atomic numberka oo waxaan oranaynaa hadduuna atomka leena weydiiyo wax charge iyo uusan lahayn taa macnaheedu waxa weeyaan charges-ka way iskansaleene waxa isleeg protonada iyo electronada sidaa darteed buu atomkani bilaa charge uu noqday waa qodobka koowaad ee electronka waayahay haddii atomkaasi uu wato positive calaamad balaas ah haddii uu wato oo laynoo diro ionkaasi isagoo positive wata inaan electronkii soo saarno electronka waxaan ku helaynaa said oo ah proton numberkii oo laga jaray charge calaamada uu wato danabkaasi iyo ionkaasi marka charge-gaasi haddii balaas one u yahay minus one baan oranaynaa haddii uu balaas two yahay minus two baan leenahay haddii uu balaas three yahay sida aluminium minus three baan leenahay waayo kala jarkani wuxuu ka imanayaa balaaskani ma sheegayo in wax lasoo qaatay laakiin wuxuu sheegayaa in wax la bixiyey oo tiradii isleekayd ee ahayd proton iyo electron ee iskansalaysay ayaa protonkii batay mar hadduu protonkii batay calaamadiisi baa soo daahiraysa positive baa soo daahiraya maadaama electron la dhiibay oo la bixiyey qodobka saddexaad ee electronku leeyahay haddii aan haysano ion minus ah electronku wuxuu noqonayaa said oo lagu daray charge taana macnaheedu waxa weeyaan ion kasta oo negative wata markaan electronka raadinayno waa atomic numberka oo lagu daray chargeiga saaran haddii minus one meesha ay saaran tahay plus one minus two hadday saaran tahay plus two qaabkaasoo kale bal aan fiirino marka ama aan tusaalayno kuwan meesha inoogu qoran calculate the composition of waxaad soo saartaa tusaalayaashan meesha inoogu qoran electronada protonada iyo neutronada calculate the composition waa yahay a waxaan haysanaa sodium ion waxaan meesha ku haysanaa sodium ion labaatan iyo saddex eleven intaasa layna siiyey waxaa laynaga rabaa inaan soo saarno composition saddexdii particle number one waxaan ku bilaabaynaa proton protonku wuxuu la mid yahay baan nidhi mar walba said halkaa hoosta wixii ku qoran waa eleven waa yahay
number 2 neutron neutron ku wuxuu lamid yahay mass number ka oo ah a capital tirada halka sare ku qoran oo laga jaray atomic number ka oo ah tirada halka hoose ku qoran halkaas waxay nooga soo baxaya 12 markaan kala jarno waayahay qodobka saddexaad oo ah electron electron ka markaan soo saarayna saddexdii xaaladood maska ilaalinayna sheegayna ma neutral atom ba ma positive charge ba mise waa negative charge waxaan meesha ku haysanaa waa positive charge electron ka waxa lagu helaa marka said oo laga jaray charge ga saaran sida darteed sadi atomic number ki waa 11 laga jaray charge ga saaran waa plus 1 wanku marka waa qarsoon yahay minus 1 waxa u soo haray sodium ion 12 electron waxaan leenahay marka markasta oo meeshaasi ay noo saaran tahay positive charge electron ku waa isdhimaya positive kaas wuxuu sheegayaa in electron ki uu ka yar yahay protonada halkay awl iska leekayeen een tusaaleena labaad hadaan soo qaadano waxaan haysanaa een chloride halkan waxaan haysanaa 35 atomic number ka iyo mass number ka intaasan hayna waa yahay marka kowaad waxa soo saaraya proton number ku waa said tirada hoosta ku qoran marka labaad waxa soo saaraya neutron ka neutron ku waa labadan tiroon kala jarnay 35 oo laga jaray 17 halkaas waxa inoo soo baxaya 18 waa yahay waxaan soo saarayna electronada waxaan isweydiinayna saddexdi xaaladood waa midke waa negative charge electronada waxa lagu helaa said plus charge waan isku dareyna waxaan leenahay marka said waa 17 lagu daray charge ga saaran minus 1 plus 1 that's equal 18 meesha waxa inoo soo baxaya 18 oo electron ba la soo qaaday weeyaan macnaheedu een tusaaleyaashaasi waxay waafaqsan yihiin qaabkaan u soo saarayno atom iyo ion iska een ciwaankeena saddexaad waxaan leenahay waxa la yiraahdaa isotopes kelmadda isotope waxa la yiraahdaa Soomaali isku god waan sheegaynaa sida isku god u yihiin kelmadda isku god markaan leenahay isotope waa maxay isku god gadaal baan ku sheegaynaa laakiin marka hore bal waxaan isku dayaynaa kelmaddan isotope halkay ka dhalatay iyo cidda keentay halkan waxa jiray laba saynis yahan oo labadaba ingiriis ahaa midna waxa la oran jiray John Dalton midna waxa la oran jiray Frederick isku waqti ma ahayn laakiin cilmiga hadana isku keenay John Dalton wuxuu aaminsanaa atoms of an element are identical atoms of an element are identical qurubyada hal curiye uu ka kooban yahay atomyada curiye uu ka kooban yahay waa isku eg yihiin buu aaminsanaa fikraddaas ah in badan marka lagu soo shaqeeyay laakiin waqti dambe oo 1913kii ahayd oo saynisyahankani uu soo baxay leeraa Frederick oo isagna Ingiriis u ahaa ayaa wuxuu sheegay atoms of an element are different atomyada ku jira hal curiye waayo curiye wuxuu ka kooban yahay many atoms buu ka kooban yahay atomyada hal curiye ku jira way kala duwan yihiin buuri ninkaasi marka fikraddiisa kala duwanaanshaha ah he named such atoms isotopes wuxuu la baxay isotope ama isku god een ninkaasi markuu warbixinta ka hadlayay wuxuu isotopes ka ku define gareynaya isotopes are atoms of the same element wa atomyo hal curiye ah with the same number of protons tirada protonadana way ka siman yihiin but different number of neutrons waxay ku kala duwan yihiin atomyadaasi wax loo yaqaan neutronka mar haddii neutronka lagu kala duwan yahay ninkaas wuxuu adeegsanayaa fikradda ah atoms of an element are different atomyada hal curiye u yeelanaya way kala duwan yihiin labada fikradood markii daraasad badan la sameeyay waxa saxsanaaday ninka dambe ee la yiraahdo Frederick warbixintaasna waxa loo bixiyay magaca la yiraahdo isotopes definition ka meesha uu ku sheegay haddaan bal fiirino isotopes are atoms of the same element with the same number of proton halka hadii la yiraahdo different number of proton hadii la yiraahdo de warbixintu way kala duwan tahay oo waxay ku kala duwan tahay waxa laga hadlayaa hal curiyeba ma waayo hore waxaan u soo sheegnay in proton number ku u yahay waxa kala qaybiya atomyada oo hadii proton number ku kala duwanaado shayadaasi waa curiyaal kala duwan waa elements kala duwan waa yahay ninkaas markaa wuxuu yiri isotopes kaasi ama isku god markaan leenahay waa atomyada ku wada jira hal curiye kuwaas oo ka kooban proton number isku mid ah kuna kala duwan neutron number mar hadii neutron ka lagu kala duwanaado in mass number kana uu saameynaya waa lagu kala duwanaanaya the word isotope kelmadda isotope means macnaheedu waxay tahay equal place isku god isku godkaasi markaan sheegayno hadda hadaad fiiriso waxa jira
صدح نوع كربون أه كربون 12 كربون 13 هي كربون 14 صدح ذا سجرة صدح راسي أي سطوب يسكويهين أو هل عري أن يترن ذو كل الدون بل س إكوال بليس مركع أن لا نهي معناها نوجد نوع حوي وارصدح راس سيمبل منه والله بيا طبعا كوتو منه أفريا طبعا كوتو منه صدح طبعا كوتو بريوريك تقول كصدح يبقى مكو قرنيهين جوابته حنقول سامية وايو وحكو قرن بريوريك تقول كمد كمد أه مركع إكوال بليس إسكو جد وحلقة وضع كان يجود كل ليهين الله بدك كلام يشك مقن كان كو قرن ماشي جود كل ليهين سيدا دراد يدو حن لا نهي أي سطوبيس كمر كان كهلا إنه أكوباين وحب وحيان the same place male is commit ah in the periodic table ka marka laga hadlayo haday 3 isotope yihiin iyo haday 10 isotope yihiin periodic table ka hal symbol ba u taagan average lagu soo saaro ama qaab kale aan ku soo saar waayay en tusaaleyaasha hadaan fiirino ama xagga calculation ka hadaan fiirino tusaalaha koowaad en soo qaadanayna wuxuu noqonayaa inaan soo saarno relative atomic mass ka chlorine inagoo isticmaalayna en waxa la yiraahdo percentage method isotopes ka marka laga shaqeynayo percentage method iyo average method labadaba waa la isticmaali kara inagoo isticmaalna percentage method ayaa waxa la inaga rabaa inaan soo saarno relative atomic mass ka chlorine waaye en bal tusaalahaasi handeehanno tusaalahaasi waxa la ina leeyahay curiyaha la yiraahdo chlorine occurs naturally as chlorine 35 meeshaasi minus ma waxa ka ilaalinayna calaamadaasi ka horeysa waa haven waa cheating waxay sheegaysaa nambarka ka dambeeya inuu maas yahay chlorine 35 iyo chlorine 37 with the percentage abundance boqolleyda dunida ay ka yihiinna waa 75.5% iyo 24.5% respectively kelmadaasi waa kelmad inta badan mathematics loo isticmaalo laakiin wax fiican bay sheegaysaa hadda wax laga yaabaa hadii kelmadaasi aan ka tagno inaan garan weyno maaska 35% kiisu ma 75 ba mise waa 24 inaan garan weyno laakiin markaan kelmadan haysana respectively sida loo kala horeeyo oo macneedu ay tahay maaska horeeya wuxuu iska leeyahay percentage ka horeeya maaska dambeeya wuxuu iska leeyahay percentage ka dambeeya respectively saasam sheegna inagu hadan labada chlorine fiirino periodic table ka moodaranka chlorine 37 kuma qorna chlorine 35 kuma qorna waxa la inaga rabaa marka calculate the relative atomic mass of chlorine chlorine ka saxda maaskiisa ee periodic table ka inagu qoran waxaan sameynaynaa marka aan rabno inaan soo saarno waxa loo yaqaan relative atomic mass ka atomka relative atomic mass waxaan leenahay percentage ka aan haysano waa 75.5 oo lagu dhuftey maaska uu leeyahay 35 marka waxa isla percentage ka 75.5 iyo maaska 35 lagu daray percentage keenna labaad waa 24.5 oo lagu dhuftey maaskiisa 37 haday si socon lahayd sheekadaasi oo isotope saddexaad u jiri lahaa balaas ma noranayna lagu daray intaas oo la isku dhuftey waayahay loo wada qaybshay waxaan u qaybinaynaa 100 boqolkaan u qaybinaynaa wuxuu ka yimiday percentage-ki 75.5 iyo percentage-ki 24.5 marka kana wuxuu noqon lahaa divided by 100 gaarkiis kana wuxuu noqon lahaa divided by 100 gaarkiis mar haday isku dartahay oo hooseeyuhu isku mid yahay mid baa laga soo qaataa mathematically waxaan leenahay marka 100-kii hal mid baa ka soo qaadinaa sida darteed inta markaan fudaydinayno mar walba waxaan ka shaqeynaynaa inside the bracket waxaan furfuraynaa oo habaynaynaa wixii bracket-ka gudaha kaga jira meeshan waxaan ku haysanaa 75.5 lagu dhuftey 35 75.5 lagu dhuftey 35 isku dhufashadii caadigii 5 lagu dhuftey 5 25 5 tan dhiganaya 2 wataa 5 lagu dhuftey 5 25 iyo 2 27 7 tan dhigaya 2 wataa 5 lagu dhuftey 7 35 iyo 2 37 waayahay shantaas way ga dhamaatay 3 gan bilaabaya 3 times 5 15 hal gudban gadaal u durkayna hal baan wataa waa 15 iyo halkii 16 hal baan wataa 21 iyo halkii 22 intaas aan isku dareyna waa 5 12 af 12 halkan waxa weeyaan 13 iyo halkan wadanay 14 5 iyo halkan wadanay 6 pointiga markaa waxaan eegaynaa imisa gudba ka dambeeya isku dhufashada marka laga shaqeeyo ba pointiga la eegaa inta gud ay ka dambeysa hal gud ba ka dambeeya halkaas aan dhigaya
waxay noo soo baxday markaa intaas markaan isku dhufanay waa 2.64.2.5 intaasay noo soo baxday lagu daray iyagna labadan sidoo kale aan isugu dhufanaynaa sidii marka hore aan isugu dhufanay isku dhufashadeenii dheerayd ayaan isugu dhufanaynaa waxaan leenahay 24.5 multiplied by 37 haye 7 lagu dhuftay 5 35 5 baan dhiganayaa 3 baan wataa 7 lagu dhuftay 4 28 lagu daray 3 31 hal baan dhiganayaa 3 baan wataa 7 times 2 waa 14 plus 3 17 7daas way iga dhamaatay waxaan bilaabayaa 3ga 3 times 5 15 hal gud baan gadaal u durkayaa hal baan wataa 3 times 4 12 iyo halkii 13 hal baan wataa 3 times 2 6 iyo halkii 7 intaasan isku daraya marka waxaan leenahay waa 5 waa 6 waa 10 hal baan wataa 7 8 iyo halkii 9 pointiga waxa ka dambeeya hal gud gud ma ka dambeysiinaya halkan waxa ay soo baxaya 906.5 divided by 100 intaasi markaan haysano een isku darayno isku darka pointiga baa la isku beegaa pointiga baa pointiga lagu beegaa marka pointiga marka lagu beego waxaan sameynaynaa internet hayni lagu daray 906.5 pointiga ku beeg halkana waa 6 halkana waa 0 halkana waa 9 intaasan isku dareynaa 5 ku dar waa 10 eber dhiga halba wada pointiga isku soo dejiso labadan waa 8 iyo halkii 9 4 15 waxa noo soo baxay marka pointiga hadii uu 0 ka dambeeyo waan iska tuuraya waxaan haystaa 3549 oo loo qaybshay 100 labada markaas ku qaybi waxay soo baxaya 3.49 waxaan isticmaalayaa rounded on soo duub haday tiradu 5 ka badan tahay waan soo duubaynaa waxaan helay markaas 3.5 wakaa relative atomic mass-ka chlorine ee laynaga rabay inaan soo saarno saa darteed waxaan leenahay relative atomic mass of chlorine wuxuu soo baxayaa waxa loo yaqaano 3.5 marka aan soo duubnay aan soo fudaydin aan soo habaynay kadib tusaaleheena labaad waxa meesha inoogu qoran example 2 calculate the average atomic mass marka tusaaleheena hore wuxuu ahaa iyadoo qoraal layna siiyey tusaaleheena labaad waxaan ka dhigaynaa bal inagoo jadwal haysana ama table inaan dhinacyo badan ka fikirnaa laynaga rabaa waxaan haysanaa halkaasi jadwalka waa laba kolomkaasi waxaan ku haysanaa isotope-ki kolomkana waxaan ku haysanaa percentage abundance boqolleydii halkii markii hore aanu isticmaalnay kelmadda ahayd respectively ayaa maanta laynoo fududeeyo waxa la yiri isotope-kana waa ka percentage-kiisi isotope-ka labaadna percentage-kiisi waa inta halkaa markaan taagannahay waxaan aad uga taxadiraynaa meeshan symbol baa layna siiyey oo ah brown symbol-ka layna siiyey waxaa ku dhan astaamihiisii korna waxaa kaga qoran tiro hoosna waxaa kaga qoran tiro waxaan ka taxadiraynaa bal inaan tirada hoose isticmaalo waayo tiradan hoose mass maaha tiradan hoose waa atomic number ama proton number waan ka taxadiraynaa mass-ka aan u baahannahay waa tirada halka sare ku qoran sidaa darteed markaan rabno inaan intaasi fudaydino ama aan soo saarno waxa loo yaqaano relative atomic mass ama average atomic mass-ka uu yeelanayo waxa loo yaqaano curiyaha brown waxaan samaynaynaa sidii aan yeelay chlorine oo kale waxaan leenahay waxa lagu helayaa waxaan fiirinaynaa marka hore maaska aan haysanno isotope-ka 5ta maaha waa 10 waxaan oranaynaa marka 10 lagu dhuftay percentage-kiisii waa ku hor qoran yahay 19.7 waa 19.7 intaas waan iska xidhaynaa bracket-ka lagu daray maaska labaad baan fiirinaynaa oo noqonaya 11 11 oo lagu dhuftay percentage-kiisa oo ah 80.3 dhammaan waxaan u qaybinaynaa 100 marka 100-ka loo qaybinayo kana gaar buu ku qaybsami lahaa percentage-kiisu la socdaaye kana gaar buu ku qaybsami lahaa dee sidaa darteed haddaad haysato 1 divided by 4 plus 3 divided by 4 oo labadaba wax isku mid u qaybsan yahay hal mid baan ka wada qaadan karaa saa darteed baan 100-ka hal 100 soo qaadanaya waan isku dhufanaynaa marka waxaan samaynaynaa 10 times 19.7 tan way fududahay labadan aan isku dhufanaynaa waxaan isku dhufanaynaa 80.3 lagu dhuftay 11 1 times 3 waa 3 1 times 0 waa 0 1 times 8 waa 8 hayawanka kalaan bilaabayaa hal gud baan soo durkayaa 3 0 8 intaasaan isku soo qabsanayaa 3 3 8 8 pointiga hal gud baa ka dambeeya hal gud baan ka dambeysiinayaa waxa halkaan haysaa markaa
8A3 سيداد بقول سيداتن يا صدح دبيع صدح وياه اللو قيب شيء بقول وياه طال ماشى صنو في رصينا تصالح إنه هري حطت في رصول لما تبغى بوينت بيلا هايين مركان واحد نيري مركان سكوتر إنه بوينت يكون منسكو بيجنا لكن هذا كان واحد اسمه بوينت يكون مشرو سيداد درت بوينت يكون ماشى وضم بيجي يلا واحد نورنا مركان سيدا 8A3.3 لقو دري ترى ده مركان ساو قرن تهاي بوينت يكون هالكو ضم بيسو يلا waxaan leenahay 791 soo dejinta waa 3 pointigana soo dejiso isku dar haday tahay labadani waa 10 eberkan dhigtay halbaan wadana 8 lagu daray 9 lagu daray halkii waa 18 halbaan wataa labadana isku daraya 9 iyo halkii 10 waxay soo baxay marka 108.3 divided by 100 boqoladaani taw qaybi waxay soo baxaya 10.8 kaana waxaan leenahay brown relative atomic mass of boron waa 10.8 hadaan soo duubno on 11 niraano soo duubno inagoo xeerasho isticmaalna rounded onkii ofka waa ino banaantahay halkaasi waxa ku dhann waxa la yiraahdo 1.1 oo aha composition of an atom waxa inoo la socdo meeshaasi saddex su'aalood oo aan ku xusayno 1.1 ama lesson keenii koowaad su'aasha koowaad oo sheegaysa composition ka ina soo saarto number of electron number of proton number of neutron labada isotope ee uranium su'aasha labaad waa yadna inaad composition ka soo saarto potassium ion iyo chlorine oo meesha ay noogu qoran su'aasha saddexaad oo ah inaan isticmaalo habkii hadaan uga shaqeynayna percentage method key on calculate gareyna waxa la yiraahdo relative mass of neon halkaas waxa ay noogu dhann topic-eeni koowaad oo aha 1.1 oo kaaliyo composition of an atom. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.